dhibaatooyin xoog ah ayay wajahayaan qaar ka mid ah beeraleyda gobolka mudug ee dowlad goboleedka galmudug, gaar ahaan beeraleyda ku sugan deegaan lagu magacaabo Xero Dhagaxley oo ka mid ah deegaanada dhul beereedka ku wanaagsan. Iskaashatada beeraleyda deegaanka ayaa cabasho xoog ah ka muujiyay dhibaatooyin soo wajahday beeraha ay tabcan jireen, taasi oo ay ku sheegeen inay roobabkii wax ku beeran jireen dib u dhacay, waxaana ay sheegeen inay jiraan xayawaano biyihii beeraha ay ku shuban lahaayeen saameyn ku yeeshay biyaha. Waxaan sheeganaynaa dhibaatooyin badan oo beeraha ku yimid oo cabasho ayaan maaragtay, cabashadaas ayaan hadda iskugu nimid. Biyo la-aan, waadidii biyaha noo keeni jiray oo naga leexday, geel la yidhaahdo garoonwaa oo waaweynan badan oo dhulka biyaha ka dhuuqaya, oo dhulkii aan marka hore moodnay geed aad u wanaagsan laakiin ka bacdi naga qabsaday. Ciddii wax ka qaban lahayd hadday tahay jaliidaha deegaanka u dhashay, hadday tahay reer galmudug, hadday tahay midda federaalka, waxaan ka cabanaynaa biyo la-aan iyo maaragtay baahiyo badan oo beeraha ka jira. Marka waxaan rabnaa warkiis ku dheeraamayno, waxaan rabnaa inaan garab istaag ka helno ciddii ku shaqala beeraha iyo maaragtay wax ka qabashada haddii tahay dadkii deegaanka u dhashay reer galmudug. Waddanka annaga waxaa naga haysta geedka geedjiniga la yidhaahdo oo keenay biyo la-aan, oon boshii biyaha keeni jirtay oo beeruhu ay ku noolaayeen oo xirmay. Waxaan dadka ama reer galmudug ama ummadda beeraha qusaysa, wixii allaale, wixii wax naga taraya, waxaan ugu baaqaynaa in aynu ku dhacday taacyowaagaas aan geedkaas u falweynay oo boshii weligii biyaha keeni jiray uu xiray. Waxaan rabnaa muhiimadda koowaad inaan helno cagaf, xilli waxaa lagu jiraa xilli roobaad ah, cagaf biyaha soo furta oo noolal joogayso, aan annaguna aan ku tawarucaadno oo xooggeenna aan siino. Gobollada mudug iyo galgaduud oo ka mid ah maamulka galmudug ayaa sannadihii la soo dhaafay waxaa ka taagnaa abaaro aad u xooggan oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada. Inkasta oo meelo ka mid ah Soomaaliya ay ka da-een roobabkii guga, hadda waxaa dadkan wali haystaa kuleel daran. Zikriye Cusmaan Cabdi Zikriye, Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.